بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى ولا يحزنك الذين يصارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. ترسي النومان تحوك باللغنة بقول تني اللحات سورة آل عمران إلى يوحي سبحانه وتعالى walaa yaxsunka yeyse ku murjinnin nabi maxamedow aladiina kuwii yeyse ku murjinnin yusaaricuuna udegdegaaye fi kuri kufriga dhexdiisa ku degdegaayey inahum maxaa yeeley ayagu lan yaduru llaha ilaahay ka dhibi maayaan shay-an waxba yuriidu allaahu alla wuxuu doonaa allaa yajcala inuusa u yeelin lahum kuwaas kufriga u sii degdegaya xadan nasiib iyo dheef fi l aakhirati aakhira dhexdeeda walahum waxaana u sugnaaday ina dheefleeyin iska daaye cadaabun ayaa usugnaaday cadaabkaas caim weyn aauso udajirna tasiirkii suuradii aheyd suuratu aal imraan gaar ahaan meeshii ilahay uga waramaya subaanau watacaala dagaalkii uxud iyo waxyaabihii saxaabada gaaray oo dhibka ahaa iyoutntylubayaabidhaaywaaa kami agaabas iaba لكن عرّل كي يسكت جيدين إن رجف ربضن وعيدا كي مسلمين تسدح مرك شقيب بشقيب كم إذا نغكرة إن منافقين تي إلى اللابتين بتين والمجال المدينة اللابتين. ماشا صوحا كل اللابتين بتين ما شاء صوحة كده شيء قلق النبي عليه الصلاة والسلام حيا لعلي عيدا نسل السعودي قار كم يده قابت الدجال كمرك اللي يمادو أما دحل السعودي عدي جدار الله بتانو الجبان ciidanka meeshan laga sheegay ama noo muuqda uma babac dhigi karno inta kale qalbigooda waxba galaya dagaalkii markii la galana oo leysfara saarana waa soo marna wixii dhacay wax ka mid a iyo in saxaabadii qaar ka mid a oo nabigu aleyh isalaatu wasalaam uu buur saaray uuna tala galay dhabar jebinta inay dadka muslimiinta ka ilaaliyaan inay buurtii ka soo degeen intoodii badneed markii qeybtii kale oo dagaalka gashayu ay dagaal ku guuleysteen gaaladiina ay kala firxadeen kadibna nimankii gaaladuaydabarjibinta udiyaariyeen ayaa qaybtii saaabada nabiga alela waalaam buurta ku hartay oo qayb aad u tira yar aheed markaas kusoo laalugtay oocagta kusoo dhuftay kadibna waay kadabayimaadeen saxaabadii nabiga aleslaa waalam iyo nabi maamed gaaadiiboatay basigeed ugudjieaa yousa ku murjinin usa ku tiiraanyo gelinin nebi maxamedow aladiina kuwii yusaaricuuna degdegayey fi kufri kufriga dhexdiisa ku degdegayey oo kufriga inta dhex galay kusii muquuranayay kufriga dhexdiisa munaafiqiintii dagaalka maalintaas ka baxay ayaa loola jeeda waa layii waxaa kaloo layidi waa loola jeedaa mushrikiintii carbeed oo duulaanka ahayd oo abusufyaan ou hogaaminayey o nabiga cale salaat wasalaam saxaabadiisa dhibaatada gaarsiiyy malints dadkas marka kufriga kusii dhex ordaya oo kufriga u degdegaya iyo diinta islaamka iyo muslimiinta sayudabargoy ahayeen ayagn mustaqbakana aritaas gaari doonin yaysa kumuruggelini aanbiga alsawasam i kalemunaiinta kuriga usii ordayah ayagunayaysa ku muruggelini nabi maxamedo inahum kuwaas kufriga usii ordaahi oo kufriga kusii dhex ordaayay lan yaduru llaha ilaahay ma ka dhibayaan shayawabaabaaamaadimagasiibaanaaadasaao kale ma dabargoy karaan ilaaa laaaya ilaaa soo djiy sagaaa laaanaya ina nanu nalna ira ina lahu laxaafiuun uriidlahu ilaha wuuu doonaa alla yajcala iuusa u yeelin lahum gaaladaas kufriga kusii ordaysa حظ النصيب يا في الاخره اخره اخره دحد الى يوح ربى سبحانه وتعالى ان يس اخره وح نصيب اه اي سكو لن جند الهي هي برواقده الى سبحانه وتعالى هذي النفاق ان كدنتان يا كفر ان كدنتان يا حمانتان اي كدنتان ما قيامه وحي نكونايان ددان ديف يا وح نصيب اه يا وح قيبه ان قرهين برواقده الى سبحانه وتعالى برواقده انت لو adaabkii ma laga ilaalina laga ilaali maayo dhowr wax ku dhaca walahum waxaan u sugnaaday ayagoo dheef laaan a oo jan laaan ah cadaabun adaab ayaausugnaaday cadaabkaas cadiimun weyn oo ay ku muteen oi dina kuwii ishtarow iibsaday alkufra gaalnimada bilimaani imanka ku bedashay lan yaduru laha ilaahay ma ka dhibayaan shayan waxba walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab oo aliimun waxanuujiya nimankan gaalada ah iyo munaafiqiintuba waxay ka dhigan yihiin cid seylada iyo suuqa ka soo iibsaday ka soo qaatay kufrigii iyo gaalnimadii iskana bixiyey bedelka qaadashada ay qaateen kufriga iyo nifaaqa iyo xumaanta imaankii iska bixiyey maxaa yeeley imaankii u muuqda oo inay qaataan ay u fududdahay ay suurtagal u tahay loona bandhigay looguna yeeray ilaahina subxaana watacaala wuxuu ku amaal mari lahay adduunya akhira ou sheegay haday iimaanka la yimaadaan ayay iimaanka ka tageen iska dafireen qaadashadiisii markaasay bareer waxay u qaateen kufrigi iyo gaalnimadii iyo nifaaqi ilahy marka wuxuu leey in aladiina kuwii ishtarow iibsaday alkufra gaalnimadii soo iibsaday bilimaani imaan ku iibsaday oo iimaankii iska bixiyey kuwii gaalnimadii soo iibsado soo qaatay bilimaani ay badl imaan imaankii bedelkiis shayga la bixiyey oo la yska dhiibayey waa shayga badu ku jirto bilimaani iimaankii ku iibsado xoolihii ay ku gateen kufrigay gaalnimada oo iska dhiibeen iimaanka ka dhigay lan yaduru llaha ilaahay ma ka dhibayan shayan waxba walahum waxaan u sugnaaday cadaabun cadaab oo caliimun waxanuujiya walaa yaxsabana aladiina kuwiinayayse u malaynin kafaruu gaaloobay anamaa numlii lahum na mlaaana dibu dhigideedna lahum ayaga aanu dib dhigayno khayru inay tahay shay u khayr badan lianfusihim nafahooda inamaa in kala maahane numlii lahum numlii waa dibdhigaynaa lahum ayaga liyasdaaduu say u siyaadsadaan a u koorsadaan iifman dembi walahum waxaan usugnaaday adaabun cadaaba usugnaaday oo muhiinun wax ihaaneeya waxaa laga yaabaa in dadka muslimiintaahu ay isweydiiyaan maxaa xikmadaho ku jira gaaladu hadday xumaantaas leeyihiin iyo munaafiqiintu saasna ay u liitaan in cimriga loo dheereeyo dibna loo dhigo mararka qaarna guula la siiyo maxaa ku jira oo xikmad ah ilah wuxuu leyy subxaana watacaala danta laga leeyahay waxaa kamid a in la rabo inay dunuubta kororsadaan oo iyagoo dunuub fara badan leh oo mutay qiyaamaha in si fiican loo cadaabo

inamaa in kale maahan numli waa dibdhigaynaa waa u kordhinaynaa cumriyada oo waa dibdhigaynaa lahum ayaga liyasdaaduu si ay u kororsadaan iman dembi u kororsadaanoo dembiga hadda ay leeyihiin dembi ugu darsadaan say weelka u buuxsadaan hadda waa dembilayaalse waa gaalay munaafiqiine inta lakin hadda ay dembi leeyihiin wax ka badan say u camal falaan oo dunuubta u badsadaan ayaan cimriga ugu dheereynaynaa walahum waxaana u sugnaaday cadaabun ayaa u sugnaaday oo muhiinun wax ihaaneeya maalinta qiyaamo dulleeya wa cadaab jahaname ma kana allahu allana ma ahaanin liyadara lmuminiina muminiinta mid ka tegaya calaa maa shay dusha uga tegaya antum adinku muslimiinay calayhi aad ku dul sugantihiin xataa yemiiza ilah alla u ka sooco oo uu ka saaro alkhabiia midka khabiiska oo munaafiqa ah min aayibi kan wanaagsanoo muminka ah وما كان الله الا ما اهان ليطلعكم مد اذن دار حسين او اذن تسايا على الغيب غيب سا ولكن الله الله إياه يشتبي وحولنا من رسله رسله سوحو كحلنا ما يشاء عدو فآمنوا رمية بالله ألا الرمية يو رسله هي الله ألا أصادره وين تؤمنوا منو هدات دان أو تتقوا أذكى وحي الربين لا يسكجلوا فلكم وحايدون سُناد أجرون أيا إذن سقنادي أجر عديم الوين ilaahai subxaana watacala meeshanwuxuu ku sheegay dadka muslimiinta ayagoo sugan oo aan la imtixaamin oo midka iimaankiisu xoogan yahaye kan iimaankiisu daciifka yahay aan la kala saarin oo munaafiqa iimaanka iyo sheegashada uu diinta sheegtay ay beenta ka tahay iyo ninka ay diintu ka tahay sheegashada u sheegtay dhab ay ka tahay oo qalbiga ay ka jirto ayadoon la kala saarin inaan ilaahi subxaana watacaala dadka taganin xaalkaasna aan dadka ilaahay ku daynaynin ishugnaanta ah ayailameeskusegmahaawadhaa in ilaaha dadka imtixaamo waxyaaba masaaiba lagu imtixaamo cudurro lagu imtixaamo abaara lagu imtixaamo colaada lagu imtixaamo waliba colaadahaasoo dadka soo qaadaa ayyihiin dadka xoog badan oo ka tira badan dadka muslimiintaa sil ilaahay marka wuxuu yidhi ma kaana allahu alla ma ahaanin liyadara lmuminiina laamkan waa laamkii lamljuxuudka aha liyadara lmuminiina muminiinta mid ka tegaya iyo dadkan wada tawxiidsaday iimaankan wada sheegtay calaa maa shay dushii mid uga tegaya ilaahay ma ahaanin muminiinta antum adinku muminiinay calayhi dushiisa aad ku sugantihiin oo ah isku dhex jir iyo kala saarid la'aan iyo kala soocid la'aan <imitation> <imitation> yo kala shaandhayn la-aan laabuda waa in la kala shaandheeyo dadka xata yemiza ilaa alla u ka soco alkhabiia midka xun oo munaafiqa ah oon imaanku dhab ka ahayn min aayibi midkii wanaagsana ka soco dadka laga kala ogaado burya biy ilaa loga kala baxo maalintii uxudna waadhacday wxii xumaana waa someen waa hareenodagaalki waa ka hareen wx iicnaana waa sugnaadeen wixii xumaa hadalaxumay ku hadleen oo kufriyaad ah iyo shakii diinta islaamka iwelba ay ka qabeen muujinaya wixii fiicfiicnaa oo wan wanaagsanaana hadalladii wan wanaagsanaa oo khayrka badnaa oo iimaankooda muujinayay ayay ku hadle gaaladiiyoo tagtay inay baacsadaanna waa go'aansadeen bal waana baacsadeen markii dambe iyagoo dhaawac uu ka muuqdo oo dhiigooda uu da'ayo oo dhibaatadii gaartay ay weli xanafteedii aysa ka bi'in

أحدا إلا من ارتضى من رسولين يا إلهي سبحانه وتعالى إلهي هو متك غيب كي يقعنا غيب كي سنة عد أو وحكات صاحي ما يجرته مركي لغا ريبو عد أو دورتي أو رسوشة كميدا ماهاني أو حق رسوشة كاهاتي ماهاني مرك رسوشة إلهي سبحانه وتعالى غيب إلهي إلهي وحكات صاح رسوشة أصنع وحكا النبي محمد عليه الصلاة والسلام غيبك أو نبي محمد إلهي سبحانه وتعالى أو وحكات صاحي وحكا ومدي يدد كي أساق قار كم إذا قلوب تو دا وحي كجري ونفاقها وكاسا عليه الصلاة والسلام وحال لغوي سيه يدد إني منافقين فآمنوا مركا الرمية دادو بالله الله الرمية يو الرسوله رسول شيس أو الله صادري قلوب تو مدى العكر تان غيب كان اللي دين لكن وحا دين كان اللي دين كربه وين الله تمادان واساتنا ساتنا لاي ماذا إلهي الرمية ظاهرا وباطنا الله الرمية إلى يرسل جيسان الرمية وإن تؤمنوا هدادنا الرميدان وحيل الربعينة الرميدان وتتقوا أدنا اسكتشرتان وهو البول الربعينة اسكتشرتان فلكم وحدين سبنادي أجر أجر يا دين وين ولا يحسبن الذين كون يسألون يبخلون كوبا أو وديداي بما شيء بحنتي سآتاهم الله الأوسي ومن فضله ديرات كيسكا دي. huwa bukligaasyayse u malaynin khayran inuu ayr badan yaha lahm ayaga bal buliga ay ku bakiilyn xoolaha huwa buligu shau lahum bale ay uyahay sa yuawaquuna qoorta ayaa loogu duubi doonaa maahagiibakil ayku bakiilen biisagaba ym iyaamai malinta yaam walilahial kligiisna waxausugnaaday mirau samaawaati cirarka dhexalkooda iyo ardi dhulaka dhexalkooda alahuaabima hagii tamalunaaadsamaynysaan kabiiru waa mid cilmi u leeh ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha xuquuquu ku waajibiyey xooluhuna waa fadli ilaahi subxaana wa tacaala oo ilaahay uu bixiyo cidou doonana u siiyo cidou raboo ilaahay ha siiyey xoolaha wuxuu ka waajibiyey xuquuq xuquuqdaasay kow ka tahay sekadu jihaadka iyo dagaalka sharciga in wax lagu bixiyana ay ka mid tahay haddii jihaadku farduceyn yahaana maba kusii jirto xuquuqdii marka xoolaha lagu lahaa oo ilaahay ku waajibiyay subxaana wa tacala oo sekadu kowda ka aheyd qofkii ka diida xoolaha oo xuquuqda nuucaasa ku bakhiilaa waajibka ku ah inuu xoolaha ka bixiyo ilaahay wuxuu sheegay subxaanau wa tacaala maalinta qiyaamo ciqaab weyn inuu leeya qofkaas wuxuuna yidhi qofkaasu yousan u malaynin reebashada xoolaha au reebtay la rabay inuu bixiyo iyo bakhiilida xoolaha u ku bakhiiray la rabay inuu bixiyo bakiilidaas ina kyr utamalbaaarada xoolaa uga buuxa iyo erooyinka xoolaha uga buuxa iyo akoonada xoolaha uga buuxa oo xaqii ilaaha uu ka bixi waayey ka buuxidaas xooluhu ay uga buuxaan meelaha amaakinta u leeyahay xerooyinka xoolaha ay uga buuxaan inay kheyr u tahay san u malaynin bal arintaasu waa ushar maxaa yeelay <muchayali> maalinta qiyaamaha lagu ciqaabaa qofkan xoolahaane qaababka loogu ciqaabaa maalinta qiyaamo xoolihii qofku uu sekada ka bixi waayey waxaa ka mid ah in xoolihii loo bedelayo maalinta qiyaamo bahal halaqah oo abeesa ah oo aada u weyna badan bahalkaasuna qofka qoortiisa uu isku maraayo isku duubayo kadibna labada can iyo labada daan ka qaniinayo afka intay afka u geliyo labada daanw ka qaniina ka ruuga markaasaa qofku marku cabaado oo suntayo waabaayada bahalka iyo abeesadu ay qofka halageydo oo qofku cabaad iyo baroor isku daro ayaa waxu leeyahay bahalkii qofka cunayay anaa maaluka anaa kanzuka waxbaha cabaadin anigu waxaanahay maalkaadii keydkaadii ayaan ahay xoolihii adduunyada aad akoonada ka buuxsatay xorooyinka ka buuxsatay xaqii ilaahana aad ka bixi weydey ayaan ahay wax kala kulama jooga un xoolaaadii saalmarkaas olihiirugayaa unayaanmaalintayaam ayagoo mas laga dhigay iyo alaqlaga dhigaabeabees weyna oo miyo weyn ayadlaga dhiga ilnaga babaadsmar wy walaa yasaba ladiina kuwiyyse umalaynin yabaluuna ku bakilaye oo diidayey inay bixiyaan bima shaygii ku bakiilaya aataahum ullahu alla ou siiyey u min fadlihi fadligiisa iyo dheeraadkiisa xaggiisa ka ahaaday huwa kaas iyo bukylidaasi khayran inay ukhayr badan tahay lahum ayagayysa u malaynin bal iska dhaafe huwa ku bakiilida xoolaha ay ku bakiilayaan ayaa sharun shar u ah oo u shar badan oo u balo badan lahum ayaga oo bixinta xoolaha uga belo badan

وحنا الدنيا <applause> ذا إله سبحانه وتعالى سجى بدل ما أنتوا تطؤها رأيو أدين كوسا سكر حلا إذا أنا مركب قدام بيدا قيبتي إن قدام هي أيسكال عضن تا أيوة الدنيا سكر ده عجاقتو الدنيا ذا يقولك سكر ده عجاقتو إلهي مركب حلا يقول الله يا الله ميراث السماوات والأرض عرك يقولك نحلك وذا الله حوسنا ذا كل من عليها فانا إلهي إلهي سبحانه وتعالى ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام حلا لو حد الدنيا ده كل حسوا ذا نواه لا سبحانه وتعالى كليه الصهراء والله والله بما تعملون وحى إنسان خبير وامدك علم له درسيون ما أنت الكاس والله سبحانه وتعالى على وعلم وبالله التوفيق وبالله التوفيق وبالله التوفيق